keenay waaniga soo wa ka soo koomu ku jira imka imka bilbu koomada ku jira laba laba bilood bu kala laba laba wa ka imka waydinka arka koomada soo ku jira naqaska oksijiin ba ka soo saaran kaga soo saarna dareenba uma helo naqas waxnu kaga soo saarno uma helo wa ka koomada iska jira Nuux Awl Cali waa wiil dan yar ah oo muddo 10 sano ah u hayay xanuun isagoo laba jir ku dhacay kaasoo dalka waxba lagaga qaban kari waayay wiilkan ayaan ka bixin koomo qoyska wiilkan ka dhashay ayaa qoys dan yar ah oo durufta xanuunka wiilkooda ay u raaday xaalad nololeed oo aad u liidata iyo hoylaan hooyo Canab Jaamaxeed oo ah hooyada wiilkan dhashay waxay sheegtay in laga saaray dhulkii ay deganeyd oo ay dawladdu lahayd isla markaasna aanay haysan waxay ku guurtay meel ay degto waxaana umada muxsiniinta ka codsatay inay ka soo caawiyaan xaaladda caafimaad darro ee haysata wiilkeeda ka yar laba laba bilood buu kooma galaa waa ka halka jiifa baahidayada baahi nololeed iyo baahi caafimaad darro iyo haddii laba kuu ruun yahay mid walba waana haysaa anigu shan xanuun baan qabaa oo la walaalahay inaan ka yar way iga bukaa laba laba bilood buu kooma iga galaa cudur suuxdi ma la yidhaahdo iyo cudur xanuun la yidhi dabad mooye halkan waxaa lagaga qaban maayo dabad mooye ayaa haya maskaxdaasa madaxaasa laba xidid oo weyn isweydaarsan yihiin baa la yidhi marka dabad mooye halkan waxba lagaga qaban maayo la yidhi halkan intii dhakhtar joogtay Hargeysa iyo Burco waa mariyay waxba lagagama tarin kuma guuleysan hase yeeshee xaaladeedu waxay ka mid mid waxtara iyo mid maxay haytay nololeed iyo shilin meel naga soo gala iyo shilin meel noogu hagaagno midna ma jiro anagoo caanka ku jirnay iska joogna ayaa safeena galay ingada halkaa ka muuqata ayaana la yiri fura dowladdu nagu tuli fura meel dinta guuda baanu niilay dinta guud markaanu niilay jeegad wax tuli fura dabadeedna wax allaale iyo waxaan ku furo iyo waxaan ku qaado midna waa waay marka waxaan doonay walaalahayga muslimiinta dalka iyo dabad wixii jooga inay caawiyaan oo iga caawiyaan ilmaha yar iyo meel aan deenu istaagno oo jingada yarayd ee noo furnay isnaydna ay meelada rara dowladdu nuntiisa rara oo fujiya oo waxaan ku fujiya waxaan ku qaado midna aan lahayn iyo meel aan degno waa kasaa kala yaacsan haddii labaga fujiya bay yidhaahdeen shilaan ku fujinno ma hayno shilaan ku qaadno ma hayno noo xaaladdeeda nololeed nabay markii hore waa liidatay anigu waan igaala shan xanuun baan la walaala inaan kayro waa kaa agoon baanuna ducada ilaahay ma igacay nagama sarreyso walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanay inay noo gargaaraan oo noo naxariisto oo waxaan waxaa ku furfurno iyo waxaanu dhakhtarin mahayar ku geeyo iyo aniguba inay noo gargaaraan oo nasiiyaan ilaahay dir ilmaha yar agoonka waxa kale isna jira inaan kale oo isna iga xanuunsanayo 17 jir oo isna ciraash ku jira ku xidhan oo isna xanuunsanayo maskaxda baa isna jira oo markaan halkan joogin ciraash ku xidhan markaan hayn karnayna ciraash keenay ayaa isna jira waa taasoo meesha sabataan nagu kala yaacsan oo nagu kala furin marka saddex wiig caynkaas ay saddex wiig subax walba askartaan oo timaadaan oo meesha meel dinta guuda bay ahay meel dinta guuda bay ahay subax walba askartaan oo timaadaan oo meedu furin cagaf baasaan oo dul harsanays cagaf baasaan oo dul harsanays marka xaaladeedu waa caynka walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan Jaamac Saleban Umar Bulsho TV magaalada Burco